qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliland ayaa si xoog leh isugu diyaarinaya ka qaybgalka xilka iyo waajibaadka ka saaran in ay ka gutaan tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Soomaaliland ee sida rasmiga ah uga bilaabmay magaalada Hargeysa guud ahaan ba ciidamada sida gaarka ah loo tababaray kuna gaashaan qalabka kala duwan ee ka hortaga rabshadaha gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ayaa muujiyay isu diyaarinta ay ugu tala galeen tartankan ciyaaraha Soomaaliland. Haye waxa salaatada u diyaara xisbiga ka tirsan ciidanka booliska oo diyaar garoobaya nabadgelyada guud iyo qaybta ciyaaraha nabadgelyada taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeyaha guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan oo ka hadlayay howlgallada iyo isu diyaarinta tartankan ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee ay ka qayb qaadanayaan ayaa shacabiga Soomaaliland uga digay wax kasto oo nabadgelyada wax u dhimaya waxana uu sheegay in cid kasto oo lagu qabto in ay rabshad ka wado ciyaaraha sharciga lala tigsan doono halkan waxaan fariin uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Soomaaliland siiba caasimadda waxaan u soo jeedinaa sidii fiicnaan looga bartay inay ciidanka booliska la shaqeeyaan la ilaaliyaan nabadgelyada waxaan u sheegayaa taageerayaasha kooxaha gobolada iyo dhalinyarada inay ammaanka ilaaliyaan oo wixii saxmad keenaya ama ka baxsan anshaxa ciyaaraha ay ilaaliyaan ciidanka booliska waxay diyaar u yihiin cid kasta isku dayda inay ama carqaladeyso ama buuq samayso inay gacanada ku qabanayaan oo sharciga lala tiigsanayo ciddii isku dayda inay sharciga wuxu dhinto ama ay buuq ciyaar ka dhaliso waxa weeye ciyaartu waa ciyaar wixii kale lagu daro waa saayid waxaan leeyahay in taageerada kooxaha gobolada uuna lagu ekaado wixii ka baxsan ee nabadgelyada amaasha ciyaar wuxu dhimaya waxaan dadweynaha u sheegayaa in la iska ilaaliyo garoonka wax badan baa laga qabtay waa la casriyeeyay waxa wax badan oo security wax ka tiraya loo sameeyay marka waxaan leeyahay dadweynuhu cid waliba halka ay fadhiisato ee nidaamku fadhiisiyey waa inay ku ekaato waa inaan isu guurguur aanay samayn taasoo aad iyo goraaran dhalinyaradu ay buuq ka keento sidaas ayaan ku dardaarayaa waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo noogu dhameeyo hawsha u diyaargarowga ciyaaraha ayaa kulankan guud daaran yahay.